kadib markay dawladda Saudi ay ku dhawaaqday inay joojisay dhamaanba xoolaha uga imaan jiray deegaamada Soomaalidu ay degaan ayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir uu ku soo arintaasi ka hadlay waxa uu ku tilmaamay war aan farxad lahayn isaguna sheegay in warkaasi uu soo gaaray Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir uu ku soo maanta warfidiyeenadu wax ka weydiin arintaasi ayaa waxa uu sheegay in aanay ahayn markii ugu horeysay dawladda Saudi ay hagiso xoolaha uga yimaada deegaamada Soomaalida gaar ahaan looda wasiirku ku soo arintaasi ka hadlay waxa uu yiri oo war aanan jecelaysanin hore taariikhda weyn soo martay tan oo kale tiraba inta la xusuusan yahay laba goor sanadkii 1988kii 1988kii sidan oo kale ayaa loo ay ka cawdeen dabadeedii briga waxay Saudi-gu joojiyeen lo'da oo kaliya maantana sidii si lamida waxay ka cawdeen lo' ay yidhaahdeen xanuunaa laga helay marka waxay yidhaahdeen waanu hakinnay xoolaha la hakiyay marka waa xoolihii Soomaalida guud ahaanba dhuliyowga Soomaaliyeed oo dhan ayay noqonaysaa xoolahooda toos inay yidhaahdeen waanu hakinnay guud ahaana xoolahaasi neefka ariga waa arrin nololeed, waa arrin dhaqaale. Anigu waxaanu xaqiijinaynaa oo aanu xaqiijinaynaa markhaatigeedana leh inaanay xooluhu qabin wax xanuun. Xanuun aanu ku ognahay, gaar ahaan xanuunada la sheegay ee ay tilmaamayso qoraalka qortooyada Saudi Arabia, wasaaradda saraacadu, anigu waxaanu xaqiijinaynaa in aanu jirin xanuun xoolahaasi ay qabaan. Waxaa jira hay'ado fara badan oo xiriir nagala leh dhinaca caafimaadka. Waxaa jirta wasaaraddan imika aanu joogno annagu laboratoriya jira tiraba maxjaro waaweyn oo internationalba ku yaalla berbera. Wasaaraddan shaqada ugu badan ay qabato waa shaqada caafimaadka xoolaha. Hay'ado ay ka mid tahay OIE-da oo ah hay'ad caalamiya oo cudurrada monitor garaysa xoolaha saddexdii biloodba mar ama lixdii biloodba mar ayaynu u dirnaa heerka caafimaadka xoolaheenna hay'ado kale oo caafimaadka ah oo xoolaha iyagana inala monitor garayaana way jiraan marka dadaal fara badan baanu ku jiraa dadaalkaasi anagu ma dhihin ma ogin xoolo qaba xanuun meel aanu ku ognayna ma jirto waananu ka xunnahay waxaananu dalbanaynaa inaanu dhacsiino ururada marka horeba nagala socday arrintan iyo dowladda boqortooyada Saudi Arabia oo waa suuqa ugu weynee ay xoolaheennu haystaanba waxaanu ku rajaynaynaa inay nagula qancaan khadar macalin deeq Soomaali News Hargeysa.